waxaa maanta ka qabsomay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose bandhiga buugaagta Kismaayo ayaa waxa ka soo qayb galay qoraayo soo bandhigay buugaag ay qoreen kalena yimid dalka gudaha iyo sidoo kale dibadiisaba sidoo kale waxaa munaasabada ka soo qayb galay wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa ta jaamacadda iyo sidoo kale madarista magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland oo ugu horeeya madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ahna ku simaha madaxweynaha dowladda Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ugu horeyntii ayaa waxa munaasabadan ka hadlay isla markaasna ka warbixiyay ujeedka muhiimada iyo sidoo kale qaban qaabadeeda gudoomiyaha munaasabada maan kulan Cabdiraxmaan Mustafa Maxamed sanadkii hore ee Ismaayo waxay ahaayeen qaybgalayaal oo kaliya iyo martigeliyaal laakiin sanadkan waa martigeliyaal qaybgalayaal hal abuur soo bandhigayaal iyo qoraalkii ay qoreen iyo buugaagtii inay soo bandhigaan sidoo kale waxaa madasha hadalka kooban ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabada daahfurka bandhigga buugaagta ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose halkan isugu imaano barnaamij horumarin aan ka shaqeyno waa horumar horumarkaas sida hadal weyn oo soo xiiso horta buugaagtan annagana waxa ku talagalayna ka wasaarad ahaan inaga Soomaaliya ruux walba dhahab buug aan loo buug haska qaato ayaga oo waxay qaataan helayno goob ku yaraan doonaan ee intaas waxaan kaga bixayaa haddii Ilaahay idmo barnaamijku uu soconayaa galabtan ugu jiraya maalmahanna uu soconayaa xigmadda iyo gabayada iyo wax kala galashada iyo barnaamijku uu soconayaa hal ugu soo talagala galabta hal imaado intuu maalmahan socdana hal soo cabbiro ugu dambeyntii ayaa waxa bandhiga buugaagta daafuray madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ahna ku simaha madaxweynaha Jubaland isagoona munaasabada bandhiga buugaagta ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose qodobad muhiim ah ka jeediyay waxaana uu sheegay waxaa sharaf leh maanta oo maalin isniina bishii Abriil ay tahay saddex ilaa toban oo salaayay ilaa saddex iyo labaatan inaan idhaahdo Kismaayo buugfeer ama soo bandhigidda qoraalada Kismaayo madasha way noo furan tahay si kastaba haatee munaasabadan lagu soo bandhigayo bandhigga buugfeerka ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose waana markii labaad ee bandhigga buugaagta laga qabto magaalada Kismaayo